الرحمن الرحيم في نمون أكشن دقيسيل كسود وهذا قطب وين وركابين نمي إذا عدى الصمد أبا Soomaaliyeed oo gabadhiisa ku diray degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay maxaa looga hadlay shirkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo shacabka magaalada Beledweyne oo soo dhaweeyay 13 kursi oo saxiixay madaxweyne Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya oo warka soo saartay kulankii madaxweyne Farmaajo ee beesha caalamka dawladdu amar ku soo rogtay milkiilayaasha gaadiidleyda magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay adeegyada caafimaad ee gobolka dawladda Soomaaliya oo sheegtay inay lumisay kalsoonidii ciidamada Kenya ee ku howlgalaya magaca Misom oo ku sugnaa Jubbaland madaxweynaha Puntland oo baarlamaanku u gudbiyay hindisa sharciyeedka cusub qadar oo baaritaano ka dalbatay dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea wariye lagu xiray magaalada Laascaanood akhbaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan habeennimadan waxa uu noqonayaa Imaaraadka Carabta oo dhalasho siinaysa maalgashadayaasha ajnabiga qodobada ay waliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad ku dhageysan doontaan warka habeenimada idaacadda Summit madaxtooyada Soomaaliya oo warka soo saartay kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Xasan ayaa faafahinta warkaasi isku soo dubariday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dawladda qabsoomida doorashada furan iyaga oo la raacayo heshiiskii 17kii bishii September sanadii soo idlaatay 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha ayaa ka warbixiyay horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horeyso heshiisyadii siyaasadeed ee dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada ansixinta abraaca iyo shuruucda hagaya doorashada diyaarintii gudiyada madaxa bannaan ee qabsoomida doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bogaadiyay dadaalada xukuumaddu ee ku aadan xaqiijinta qabsoomida doorashada isagoo adkeeyay in la sii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada dalka ka hor inta aan la gaarin 8 Febraayo oo ah muddada loo qoondeeyay in ay dhacdo doorashada federaalka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo shacabka magaalada Beledweyne oo soo dhaweeyay 13 kursi oo saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faafahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabduqaadir Daawud Seeko maamulka gobolka Hiiraan qaybaha kala duwan ee bulshada xildhibaano ka tirsan maamulka Hiirshabelle iyo kuwa federaalka ah ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay 13 kursi aqalka sare oo ay heshay gobolka Banaadir kuwaas oo dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixay 13 sanatar oo ay yeelanayso gobolka Banaadir qaybaha ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyay 13 sanatar oo yeelanayo gobolka Banaadir xildhibaan Geelle Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka Hiirshabelle iyo xildhibaan Maryan Haruun oo kamid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa iyana si wada jir ah u soo dhaweeyay matalaada gobolka Banaadir ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa ka hadlay ahmiyadda gobolka Banaadir oo u leeyahay 13 sanatar oo ansixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararka naga soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay sheegayaan in maanta halkaasi lagu xiray wariye waxa warkaasi si dhow la socday soo jeedinaya wariyaheena Cabdifataax Xaaji Maxamed Diinle booliiska Soomaaliland ayaa xabsiga dhigay wariye Maxamed bin Ansha oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sababta loo xiray wariyaha ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii uu wareysiga ka qaaday Faysal Falaalig oo ah sarkaalka ka hogaaminaya jabhadda ka soo horjeeda Soomaaliland ee SSC sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska magaalada Laascaanood ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay jiraan warbixino kale oo uu baahiyay isla markaana sidaas lagu xiray wariyaasha ku sugan magaalada Laascaanood iyo ehelada wariyaha ayaa waxay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in lagu soo daayo wariyaha xorriyadiisa la siiyo Soomaaliland ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu daran ee lagu xiro wariyaasha iyada oo sanadihii ugu dambeeyay la xiray wariyaal dhowr ah kuwaas oo qaarkood la xukumay maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay adeegyada caafimaadka ee gobolkaasi Ibraahim Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaya warkani
gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed cumar filish ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya Dr. Yusuf Weysiya Abikar Nuur. kulankan labada mas'uul dhex maray ayaa diiradda lagu saarayay sida ugu dhaqsiyaha badani ee maamulka gobolka banaadir kula wareegi lahaa adeegyada caafimaadka ee ay hadda bixiso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wado qorshe ay maamul goboleedyada dalka ugu dejinayso adeegyada caafimaadka ee ay shacabka u baahan yihiin. Ibrahim Maxamed Xasan, Ibrahim Jimuni, Radio Summit. maxaa looga hadlay shirkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari? Faafahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabduqaadir Daawud Saako. wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland Cabdisamed Galan ayaa maanta shir gudoomiyay kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen falal amni darro. shirkaas waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland qaybta gobolka Bari Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Boosaaso. warbixino amniga magaalada iyo guud ahaan gobolka Bari la xiriira ayaa shirkaas looga dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari. sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa soo jeediyay talooyin la xiriira sugidda amniga guud ahaan gobolka Bari. sidoo kale shirkaas waxaa looga hadlay colaad beeledyo maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Bari sida degmada Isku Shuban iyo deegaano kale oo ku dhow. Cabduqaadir Daawud Saako, warbaahinta Summit. dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay lumisay kalsoonidii ciidamada Kenya ee ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdifataax Xaaji Maxamed Diinle ayaa soo jeedinaya warkani. dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay lumisay kalsoonida ay ku qabeen ciidanka dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada Afrika ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. dowladda Soomaaliya ayaa waxay tilmaamtay inaysan aqbali doonin la sii shaqaynta ciidanka Kenya. ay sheegtay inay si cad ugu soo horjeedaan nabadda Soomaaliya ayna hareer mareen hanaanka raadinta xasiloonida. dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lumisay kalsoonidii ay ku qabeen awoodda KDF inay taageerto dadaalada lagu xasilinayo laguna keenayo nabadda iyo nabadgelyada mustaqbalka fog iyadoo la tixgelinayo qaabka cad ee dowladda Kenya u doonaysay inay ugu faa'iideysato joogitaankeeda dalka iyadoo marmarsiyo ka dhigayso sii wadida danaheeda qaran si fudud haddii loo dhigo KDF. labadoodiba ma taageeri karaan xasiloonida mana noqon karaan kuwa kicin kara amni darrada ka jirta Soomaaliya ayaa lagu jiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada loogu soo horjeedo ciidanka Kenya oo ay sheegtay inay si gaar ah u taageeraan maamul goboleedka Jubbaland. waxaa sidoo kale ay urur goboleedka IGAD ugu baaqeen inay joojiso warbixinada macna darrada ah ee aan xaqiiqada ku dhisnay. dowladda Qatar oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si adag ugu hadashay wararka la xiriira in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. ugu horreyn Qatar waxay nasiib darro ku tilmaamtay in dhalinyaradaasi markii hore dalkooda looga qaadeen la geynayo dalka Qatar oo shaqeeya sidoo kale tababar fiican lagu siinayo. qoraal ka soo baxay Qatar ayaana sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya iyo Eritrea looga dalbaday in baaritaano dhab ah ay ku sameeyaan waxa ka jira arrintan ku aadan wararka la xiriira dhalinyaradaasi halkaas tagtay. dowladda Qatar ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday inay cambaareynayso tallaabooyinka noocan oo kale ah oo loogu been abuuranayo xukuumadda. aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisa ku dilay magaalada Buur-Hakabe ee gobolka Baay. faafahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdifataax Xaaji Maxamed Diinle. faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa aabba gabadhiisa si silaca ugu dilay gudaha degmada Buur-Hakabe ee gobolka Baay, taasi oo naxdin badan ku abuurtay dadka reer Buur-Hakabe. aabbaha dilay gabadhiisa waxaa lagu magacaabi jiray Abubakar Ibraahim Cali, halka gabadha uu dilay lagu magacaabi jiray Faaiz Abubakar Ibraahim Cali, waxaana dilkaasi sababay khilaaf dhexmaray gabadha iyo eedadeed uu qabay aabaheed Abubakar Ibraahim Cali. Faaiz oo muddo ku nooleed guriga aabbaha dilay ayaa waxaa ka dacwootay eedadeed oo ay dhar ka xiratay, taasoo kaliftiin aabba Abubakar Ibraahim Cali uu xirxiray gabadhaasi, cunadana laga soomiyey ilaa nafta ay ka baxday. gabadha la dilay hooyadeed oo lagu magacaabo Mariin Maxamed Cumar Cadow ayaa arintani xaqiijisay sida ay falkaas ku dhacay, waxayna hay'adda garsoorka dalka ka dalbatay in cadaaladda la marsiiyo aabaha dilay gabadha. Kaad warkaasi ka dhageysanaysan waa idaacadda Summit bal markana qodobkii dibadda.
isutaga Imaaraadka Carabta ayaa sameeyay isbedel u oggolaanaya dalkan ku yaala qaliijka inuu dhalasho uu siiyo maalgashadayaasha iyo sidoo kale xirfadlayaal kale oo ay ku jiraan saynisyahannada dhaqaatiirta iyo qoysaskooda. Dowladda ayaana sidoo kale warkan shaacisay maanta oo Sabtida. Golaha wasiirada Imaaraadka Carabta, maxkamadaha maxalliga iyo sidoo kale golayaasha fulinta ayaana magacaabi doona kuwa u qalma jinsiyadda iyadoona la raacayo shuruudo qeexan oo loo dejiyay qayb kasta. Amiirka Dubai ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ayaana sidaas ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sharcigan waxa uu ogol yahay dadka la siinayo baasaboorka Imaaraadka inay sii hayaan dhalashadooda ayaana sidoo kale uu yiri Sheikh Mohammed qoraalka uu soo dhigay. Ma cadda in dadkani la siiyo baasaboorada cusub ay ka faa'iideysan doonaan nidaamka daryeelka bulshada ka jira dalkaasi. Imaaraadku waxa uu baahan yahay Imaaraadku waxa uu balaayiin dollar ku bixinayaa sanad walba waxbarasho bilaash ah, daryeel caafimaad, ammaan iyo sidoo kale guri ayaana lagu yiri warka ka soo baxay wadanka Imaaraadka Carabta. warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Somed ayaa intaa ku dhan cidda warkani sheegay isagoo maqli qoraal waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan bogagayno internetka ku leenahay ee radiosomedama.com. taas ayaa kusoo gabagabeynayna warkii aad ka dhageysanayseen warbaahinta Somed. intuu socdo warka waxaan ila socodsiinayay wariyaheena Mustafa Macaawiye. inta ku kulmi doono warkeena war la mid ah jadwalkan idaacadeed ee wareed. intaas ayaa kusoo xirana waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.